kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba ku soo dhawaada barnaamijkeenii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan radio Hargeysa. Toddobaadkan dhegaystayaal waxa aan ku soo qaadan doonaa oo igala qayb qaadanaya Yoonis Xasan Faarax oo ka mid ah beeralayda Maluugta. Yoonis, waxaan weydiiyey marka hore bal inuu iga warramo xaaladda guud ee beeraha ee deegaanka Maluugta. Yoonis, bal ka warnaada xaaladda guud iyo wax soo saarku sida uu yahay, inkasta oo ay duruufuhu ay jireen oo ayax fara badan uu ku habsaday deegaanada Soomaaliland intooda badan. Yoonis, adiga oo aad u mahadsan, waanu kaaga mahad celinayna waqtiga aad nasiisay. Bal waxaad ka warantaa waa noocyada dalagyada imka soo go'ay ee beeralaydu ay marafacadsadaan. Hadda miraha aadka u socda ama dalagga imiga diyaarka in la guro, inta badan waa geermidoodka sida cambalaska iyo liinmacaanta iyo waxaa saytuunka iyo babayga. Laakiin hadda waxa socda waxa weeye liinmacaanta iyo saytuunka ayaa ugu badan, waxaa ugu badan ee maanta laga guro Maluugta laga guro ee suuqa soo gala. Marka waxaan odhan karaa midhaha iminka socda waxay ka badbaadeen aafadii ayaxa? Midhaha hadda socda waa mirihii aafada ayaxa ka badbaaday. Liinta madaxeegii qofkii aanu aadka uga dhaawicin geeda beerada ay ka daateen mirihii waa jiraa, laakiin intii aanay waxba yeelin ee caleenta unuu ka cunay mirihii way badbaadeen. Yoonis, waxaa kale oo aan ku weydiin lahaa bal ka waran hadda niyadda iyo dadaalka dadka beeralayda iyo sida ay u tabcaan ee ay dadaal u geliyaan beerahooda. Qofkii waaba shaqadiisii, qof wanaagii hobigiisa, qof inuu wax beerto noloshiisiiba ku xidhan. Marka waa hayaa qofku beer shaqo kale uu ku kala hayaaba ma jirto. Waxaa lagu kala hayaa oo loo kacaya waa beerahaas iyo sii qofku wax ugala soo bixi lahaa. Walow jacaqadada doonaya inshaallah si badan ay haystaan oo maanta aad moodada waxa ugu badan ee beer xayawaano duurjoog oo dhib badan ku hayo soo daayeerka oo kale oo adimo badan ku hayo qofka afarta adeenimo uu ka hayaa si uu ilaashado beertiisa daayeerka awgii iyo waxyaabaha kale soo weeraraya. Naftarkiisa wuxuu ku yiriday saamaynta uu keena ayaxa ayay ka mid tahay markii uu dhulkii wax ka daaqayay wixii uu ayaxi daadiyey ayuu dadaarihii usoo soo fayaada. Marka taasi waxay u baahan tahay iyaduna soo maaha waqti fara badan iyo dad fara badan oo ilaaliyo isbedela. Aad iyo aad shaqo badan iyo culays badan bay ku haysaa dadka beerareerkiiba, dadka beera midoodka geedinta beerta saliinta iyo saytuunka iyo camalaka iyo waxaa afarta adeenimaad u kacasaa sariirtiisa aanu kaaga soo horkalahin. Haddii beerta kugu dhex imaadana dee waa ina dhex maraysaa beertu. Oo dadkii wala dagaalamaya? Wuu ku duuraya dadka dagaalsoo badeera kuma haya, laakiin wuu yeereeraya adda mirihiiba isku qasanaysaan. Waayo ha Yoonis Faarax, waxaa kaloon ku weydiin lahaa bal ka waran haddaa suuqyada ay u helaan dadka beeralaydii dalagyada ay suuqa keenaan iyo sida looga iibsaday suuqa u helaan. Warka marketing ama suuq geynta xaggaasi waa liidata, inta badan waa liidataay qofka mirihii markii ka soo wada go'aan dalka. Yoonis, bal hadda waxaad iga warantaa dalagadan soo iibgeysaan suuqyada lagu iibiyo siday soo gaadhaan, wada fiican ma u heshaan, xilli fiican oo xilligii loo baahnaa ma soo gaadhsisaan suuqyada? Wallaahi Maluug ahaan waan ka warramay wadadu aad bay loogu liidataa. Gawaarida dhaneyaal iyo gawaarida waaweyn baa soo qaata, wadaduna waa iska raf, xilli adag bay ayay soo baxdaa. Laakiin dadaal beeralayda iyo gawaarida lafteeda ay dadaalayso adii fiifkii ka soo baxaan adinkii soo guureeya markaasi aroorta looga soo gaarsiin kara qudrad wadaxumida awgeed waxaa lagu keentay caqabad ma maan beeri karin geedaha yaryar ee hadii jira aroor kasta loo baahan yahay wadaxumida awgeed. Yoonisow, bal ka warranta xaaladda roobabka iyo beeraha bustaanada ah sida ay uga faa'iidaysteen xilligan. Roobkii qaran
marka kulay saddex bilood iyo wax la mid ah ay qaadanayaan geed gaabkaasi marka la beero oo insha allah rajo fiican baa la qabaa soo maaha maxaad beertaa adigu yoonisow dalagyada aad beertaa waa nooc ma imise dalag ayaad beertaa marka laysku daro geedgaabka iyo waxyaabaha yaryare lacagta cadaanka laga helo iyo dhirta geedmidhoodka waaweyn intaba bal ka warama nolosha dadka beeraleyda bal ka waran yoonisow iyo sida maadaama ay deegaanku yahay deegaan beeraleya maxaa kale noloshooda ku xidhantay deegaanka malugta intee in leeg baad yoonisow aduu beerta aad beeraysay muddo intee leeg ayaad beerta gacanta ku haysood manaafacaadsanaysay waa beer la kala dhaxlo muddo soo jirtay iminkana adaa mas-uuliyaddeeda gacanta ku haya mashaqaalaa kuu shaqeeya mise adaa ka shaqeeya beerta yoonis xasan faarax bal waxaad ka warantaa dadka beeraleydii mararka qaarkood marka ay dalagyada soo wada go-aan ee ay suuqa yimaadaan hoosu dhac ayaa yimaada oo dhinaca suuqa ayaa qiimaheedii hoosu dhaca khudaarta iyo dalagyada lasoo saaro marka waxaa laga yaabaa in beeraleyda ay yar niyad jabaan oo ayna beerinba oo isaga halkii uu faa'iido ka sugayay kharash lagu yeesho arrintaas siday u saamaysaa dadka beeraleyda marka dalagyada soo wada go-aan xilliyada qaarkood sida aad u sheegtay dadka dhismaar ama moolaalja baa ku yimaada marka wixii oo soo beertay markuu suuqii ku jabo dhib badan baa ka tiranta dadka qaar baa sanad dhowr sanaba aan wixii dibi aan beerno geedmiinta mn waxa aadka looga niyatiba inta badan waa geed yarta wey ama geedgaabka tumaandhada oo kale iyo wixii lamid ka ah marka ay suuqii kugu dhinta ama suuqii kugu jabo ee sanadkan aad kharash badan intaad gelisay meesi shaqo badan kaa gashay dabeetna suuqii uu kugu fadhiisto way tibaadaa in qofuu ka niyatabo laakiin haddana dee qofkii maadaama noloshiisii ay meesha ku tiirsan tahay wax kale ugu bedela hadda wuxuu sameeyaba shaqadii ma daayo laakiin waxa laga inuu geedka ama midhaha ama sanadkaasi ku jabay inuu iska daayo ama dhowr sanaba beerin yoonisow siidhka masalan waxyaabaha aad beertaan ee uu cambaha iyo khudradda kale ee lamidka qaar baa muddo kooban ku go-a halkii muddada dheer laga sugu jiray siidharka noocay isticmaashaan kuwa isticmaashaan maadaama aad waayaro ku tahay muddo dheer aad ku dhex jirtay wax soo saarka beeraha geedihii horeba usoo jiray oo xilli un baa la sugaa laakiin geedgaabka oo kale hadda kii waktigiisa kooban yahay noocyada ee horo kaaga go-ayo kharash badan iyo debiyo badan muddo dheer aan kaa qaadanayn baa la isticmaalaa iiba maxaanabaa basasha iyo saaska iyo waxyaabaha kuwa hore u go-aya ee la isticmaalaa marka basasha aad uma beertaa basasha inta badan dhalinta kuma badna laakiin waa beernaa dee si aan maxaanabaa reerkii oo kale iyo qoysaskiia si aan looga maarno wixii aad meelaha basal meer kale aad u doonan lahayd aduu inta badan laakiin dhalinta basasha suuqa laga geeya waa yar tahay dalagyada ugu macaashka badan ee dadka beeraleydii ay ku tiirsan yihin waa kuwe ee inta badan beeraan xuseena marka maluugta la eego inta badan geedgaabka aad looguma tiirsana geedmiinta aad loogu tiirsan yahay oo dhinta iyo cambalaskiiba aad ugu badan maluugta waan gartay yoonisow bal waxaad ka warantaa sanadkan iyo wax soo saarkii dalaga beeraha gaar ahaan waxyaabaha khudrad waadka ee khudradda dheriga bal ka warnaada waxyaabaha aad soo saartaan ee iminka suuqyada aadka u keentaan maxaa ka mid a maxaa idinku fiican ee iminka iib geysaan khudradda yaryar ee dheriga xilliga sanadkan xilligii wax la beerayey horta ayaxna waa ka saameeyey wax soo socda oo iminka la beerayo mise wax aroo nyanka oo geed yar oo ka baxa oo maluugta ka tagaa waa yaryihiin wax ka tagaa waayo wixii aan la beeray hadda dii lahaa waa kii ayaxii gacanta agta mareeyey marka haddeer waxaamiga duuga ku jirin in soo laba bilood ama saddex bilood kabacdi soo digi doono mooyaane hadda waktiga aynu ku jirno miro badan oo
بعتند كاس وحوها يونس حسن فارح أو كمدة بيرلي ديجان كملوكتا أو عن سكرتين تلفون كوري تيسقو شوقة ديجان كملوكتا عاد بعض ما تنتهي يونس. تدبات كنا رجسي البرنامج كني بيرها انت عسي ايان كسو كبكبيني يا تاني يكون كنا تنبي واني جاي يدينا عهبين تبرنامجك نمعبها شعب دي ودمانتين بين الليل نبت كليو.